madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waliba isu khadka internetka isu qayb galay shirka joogtada ee guddiga qaranka xakamaynta cudurka covid 19 oo uu sawaane ka bogaaday xukuumadda in la deersiiyo dowlad goboleedyada dalka qalabka caafimaad aasaasiga ee daryeelka caafimaadka iyo badqabka bukaanada oo hariday cudurka covid 19. Mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama riboor ah. Xaqiiqatan riboorka caawa aad siiseen oo aan idinka dhageystay waxa weeye mid aad iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culimada runtii ay hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortaga cudurkan covid 19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedku u yahay ama hoggaanku u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad ayaan runtii dadaalkiina weyn committed-ka ah ama commitment-iga ah ee aan idinkaga mahadcelinayaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waliba is bogaadiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre laamo caafimaadka dalka iyo guddiga qaranka xakamaynta cudurka covid 19 dadaalka weyn iyo ka biyahayaan badqabka caafimaad ee shacabka soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyadana dowladihii runtii kasoo jawaabay codsigeenna, kasoo jawaabay, welina waa wadnaa inaan dowlada kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahadcelinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakuleeyaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa shaqada adag ee ka hortaga cudurkan ama inaan la dagaalanno. Ibraahim Xasan Cali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.